الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين دمانتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمع بركة هيسن مات تاريخ دو بشي كوبيت وناد لباتنك يدي ولا بدا كون إيو لباتنك وحان هل كان كغهد ليا لبا الرموض أرقا كوبادي وحوية حسكي loogu sameeyay gaaladii askarta hay'ada ingiriiska ahaa ee ku dhintay dagaalo hore xuskaas oo lagu sameeyay magaalada Hargeysa iyo waxaan kala ka hadlayaa laba lamaane ama laba qof oo dadkeena gaalaysiinayay galka waxa ay dawladdu ka yeeshay iyo arrinkii halkuu ku dambeeyay iyo sida loola dhaqmay galkaas ayaan ka hadlayaa insha Allah. Marka labada arrimood ayaan idinla wadaagi doonaa biidni ilaahi alkariim. Warbaahinta bulshada waxaad ku aragteen sawirro muxuu ahaayey ku faafay oo ay ka soo muuqdeen dad isugu jira gaalo iyo dad islaam ah oo wada xusaya xus loo sameeyay askar ingiriis ah oo ku dhimatay dagaalo hore xuskaas oo ka dhacay magaalada Hargeysa gaar ahaan xabaalaha gaalada ku yaala magaalada Hargeysa. Halkaa maxaa ka dhacay? Waxaa dhacay xus baa loo sameeyay laga hadlayo kaalintii ay ku jireen xuska. Marka cid la xusayo waa cid la maamuusayo, la sharfayo, la karaamaynayo, wanaagoodii laga hadlayo. Goobta xusku ka dhacay waxa weeye xabaala gaaleed oo ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay ashkhaas aynu sawiradooda ku aragnay baraha bulshada oo taagan, waxaana loo qaybiyey, qaybna way fadhiday, qaybna way taagnay. Dhiganayaal yaryar baa loo qaybiyey oo aanan garanayn waxa ku qornaa oo akhriyay. Taariikhda baa ku qornayd. Ma dhacdadan muxuu ahaayey laga sheekeynayo arrin ku saabsan oo dadka muxuu ahaayey lala socodsiinayo, waxaa maanta la isugu baa ku qornaa. Adigu bugaag baa la akhriyay, halkaa waxa weeye waa la xusayay. Ubaxyo ayaa la saaray meel taalla. Ubaxyada waxa saarayay niman gaala iyo niman iyo askarteeni askari baan ku arkay iyo ni kaloo sii jeedo Soomaaliya wax lala wixiyaana garanay ayaa ka mid ah dadkii ubaxyada muxuu ahaa saaray. Arrinkaasi muxuu ka dhigan yahay? Xuska noocaasa muxuu ka dhigan yahay ama maxaa uu ina tusinaya? Horta marka ugu horeysa waxa weeye gaar ahaan intii muslimiinta hay'ada halkaa tagtay, runtii waxa weeye gaf bay sameeyeen, gaf diineed bay sameeyeen oo dembi bay ku dhaceen. Dembigay ku dhaceenna waxa weeye arrin Ilaahay inaga reebay ayay sameeyeen. Oo muxuu Ilaahay inaga reebay? Wuxuu inaga reebay inaynu ku tukano gaalada, ku tukano oo qabrigoodana muxuu ahaa dul istaagno. Waxaan ay gaaladu sameynayeen salaad bay ahayd, xuskan ay sameynayeen gaaladu haba inoogu yeedhaan inaga, laakiin salaad bay ahayd duco. Kelmadda salaadina waa duco. Marka Alle wuxuu xaaraantinimeeyey, culimaduna way bayaamisay, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Sheikh Dirir ayaa bayaamiyey suurat At-Tawba, Ilaahay wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaani rajiim walaa tusalli cala axadin minhum maata abada walaa taqum cala qabri innahum kafaruu billaahi wa rasuulihi wa maatu wa hum faasiquun.
ayadaasi waxaa laga faa'iideysanayaa oo ilaahay inoo sheegaya oo inaga reebaya in aan u hayo axad ka mid ah gaalada dhinta in aan lagu tukan abada marnaba iyo sinaba loogu tukan walaa taqum calaa qabriha oo qabrigiisana la dul istaagin sidii qabrigiisa qubuurtooda loo dul taagnaa walaa taqum calaa qabri qabuurtoodana inaan la dul istaagin maxaa yeelay innahum kafaruu billaahi warasuulihi wamaatuu wahum faasiquun cilladu waxa weeye gaalnimay ku dhinteen iyo fisqi marka xaaraan bay ahayd arin xaaraana oo ilaahay reebay ayay sameeyeen dadyowgii halkaa tegey ee ka soo muuqday ee aynu ka garanaynay saddexda qof baynu ka garanaynay midi waa Faysal Cali Waraabe midina waa Adna Aadan midina waxa weeye Baash ninka la yidhaahdo danjiraha Soomaaliyeen u fadhiya Kenya saddexda qof baa la garanayay Baasha waliba wuxuu ku qoray Twitterkiisa oo waan arkay waan soo booqday isagoo arrinka ammaanaya oo la sharaf bay ii ahayd inaan ka qayb galo isla markaana ducaynaya waanad boqon kartaan Twitterkiisa markaa horta arrinkaas wuxuu ahaa gef qodobka labaadna waxa uu ahaa arrinkaasi weynayn iyo sharaf la sharfayo la maamuusayo duulaankii gaalada ahaa ee inagu soo duulay iyo maamuuskaasi wuxuu ka dhigan yahay kuwii kale ee ka hor imanayeyna in qiimahoodii ay inoogu fadhiyeen hoos loo dhigay dadka booqashadaasi ama xabaal dulistaaga gaaladu saasuu micnaheedu yahay dadkani yay ahaayeen la maamuusaya waxay ahaayeen waa gaalo ina soo weerartay waa Ingiriiskiina soo weeraray guzaad bay ahaayeen dad la dagaalansan maxaa inoo keenay wax maamuusaya karaamo aynu u leeyihiin ma jirto dhulkeennii bay inoogu yimaadeen intay ka yimaadeen qaaradda Yurub markaasay diinteena la dagaalameen dadkeena diintooda ka badin isku ku dadaaleen inay ka bedelaan waxa weeye wax naxariis waa inoo hayee ma jirto isticmaalka dowladuhu ma ammaanaan gumaystaha ma ammaanaan anigu ma garanay saynu uga qayb galayno muxuu ahaayey xuskooda nin aniga soo duulay oo dadkaygii leenayay Sheikh Bashiir bay intay dileen ayaa meydkiisa halkaa la dhigay magaalada Burco oo cid u ima weyday raggii Sheikh Bashiir dilay la dagaalamayay sayidka iyo ciidankiisii u dagaalamayay gobonimadeena u dagaalamayay raggii raggaa iyo daraawiishtii iyo rag badan oo mujaahidiin ahaa oo jihaad fii sabiilillaah ku jiray la dagaalamayay ayaynu ammaanaynaa ama maamuusaynaa taariikhda ayaa gef ay ku tahay taariikhdeena sooyaalkeennay gef ku tahay in la bedelo taariikhdeenna oo yacni cadowgii la ammaano cadowga dhabta ay waaka maxaa dhacay haddaba markii arrinkooda ashkhaastaas laga hadlay ashkhaastaas soomaalida ahee ka qayb gashay xabaalaha gaalada markii baraha bulshada yacni lagu dhaliilay oo ay arkeen mowjadihii dadka oo ay arkeen culimadii ka hadlaysa ayaa halkii ay gafkooda garwaaqsan lahaayeen ay la soo istaageen asraar iyo inay ku kacaan ay dadkii wax ka sheegay cadow ku sheeganba dadkii dhaliilayay ku dhaliilayay booqashadaas ayay yidhaahdeenba waxay ahaayeen cadowga Soomaaliland maxaa Soomaaliland meesha keenay maxaa keenay muxuu mid kasta marka lagu qabto khaladkiisa uu ugu cararaya qarannimo iyo muxuu ahaa qarannimo la weeraraya maxaa qarannimada Soomaaliland meesha keenay dadkani waxay ahaayeen dad reer Soomaalilana iyo dad islaama oo ka xumaaday ashkhaastaas aanu ku ogeyn muslimiinta inay gaalada la xusaan intaasay ka xumaatay waxay ahayd dadyowgaasi inay muujiyaan oo ay gafkooda qirtaan bay inay yidhaahaan khalad baan ku dhacnay sidaas nagamay ahayn oo annaga laftayadu wanaag baan ku ogeyn ashkhaas halka ka soo muuqatay sida Faysal Cali Waraabe oo kale anigu wanaag baan ku ogaa xagga diinta tuuniga muu jirin Faysal siiba Faysal
aniga wax tuhuno igaga jira ma jiri oo waxa weeye xagga diinta inaad u hayay igagamuu jirin. waxay ahayd Faisal ciddii difaacaysay qaabka ay u difaacday qaab khaldan buu ahaa, may ahayn inay khaldameen bay ahayd. aayaddaa quraa ku filayd dadkaba yaana eegin. walaa tusalli calaa axadin minhum mata abada walaa taqum calaa qabrih, walaa taqum calaa qabrih nahyigaasaa ku filaa inay markay arkaan inay xugafeen ay yidhahdaan waanu khaldan, aayaddaasna qabatay. laakiin inay yidhahdaan cadow Somaliland baa ayaa arrinkan muxuu hayaysoo maya, maha cadow Somaliland, khalad baad gasheen, waxaad maamuusteen muxuu haya gaaladii. marka arrinkaas waxa weeye waxaan u soo jeedinayaa ashkhaastii ka qayb gashay, ashkhaastii ka qayb gashay waxaan u soo jeedinayaa inay madal guud bay kaga qayb galeen, xus gaalo gaf bay galeen waxa weeye inay saxaan khaladkooda, si guud u saxaan, madal guud bay ku khaldameen, madal guud ha ku saxaan. maaha saa ku dhaafmayso shirkii jiraayada ay qabteen iyo hadalladii ay yidhaahdeen lagu dhaaf maayo, in lagu dhaafana maaha. maxay u dhacaysaa in arrimaha aan diinta ahayn loog weyneeyo, arrimaha diinta muxuu ahay sida fudud murur alkiraam muxuu ahay lagu dhaafo? taa halkaasaan muxuu ahayay ayaan muxuu ahayay ku dhaafaya. waxaa kaloo jira bishii 19-keedii dambe booliska Somaliland gaar ahaan qaybta baarista dambiyadu waxay noo sheegeen inay qabteen magaalada Hargeysa ku qabteen laba lamaane oo faafinayay diin aan diinta islaamka ahayn, si kale aan u dhigo gaalaysiinaya dadka ayay sheegeen. waxay yidhahdeen sharcigan muxuu hor keenaynaa 19-aad markii la soo gaadhay laba maalmood ka hor ama maalin saddexaad waxaa dhacday inaynu maqallo labadii lamaane waxa weeye waa la masaafiriyey. labada lamaane oo yacni warbaahintu sheegtay inay kasoo kala jeedeen waqooyi iyo koonfur, gabadhuna waxay kasoo jeeday halkan Somaliland, ninkuna koonfur buu kasoo jeeday. maxay ku dhacaysaa in ay dawladdu laba qiyaasood kula dhaqanto dadka dembiyada gala? maxaa hal qiyaas loo marin waayey? maxaa loola xisay sidee loo sii daayey dadka arrimaha aan diinta ahayn? hebel buu dhaliilay iyo hebel buu yarmaagay iyo arrin adduun qof sameeya sannadaa lagu xukumaa, way buunbuuniyaan way cadaadiyaan, laakiin arrin diinta niman ama qolo waday gaalaysiin maxaa loo hohaayo sii day? waa iska sii dayn, waa masaafirin. say ku dhici kartaana in la masaafiriyo xitaa qof halkan u dhashay? say ku dhici kartaa in la masaafiriyo? macaqli baa, sharcigee baa keenaya in masaafiri iska noocaas? marka waxa weeye waxaa jira laba qiyaasood oo dadka muxuu ahaay runtii lagula dhaqmayo. marka waxaan leeyahay ama aan usoo jeedinayaa shacabka, warci diintiina idiin ilaalinaysaa ma jirto. qof kastooba diinta adigaa gaar ka haya, waxayna yidhaahdaan qof kastooba nabadgelyadaadaa gaar ka hayso maaha, nabadgelyadayn ku wareegaalaysanaa soomaa. annaga waxaan leenahay war qof kastooba adaa muxuu haya diinta muxuu haya gaar ka ah, aaway kaalintii dowrkii wasaaradda awqaafta iyo diintu, wasaaradda awqaafta iyo diintu kaalinteedii meeday? guud ahaan kaalintii culimada guud ahaan ka hadli mayno, mid iyo laba ka hadlay, ka hadli mayno guud ahaan waxaan dhacaya ee dadkii acyaantaha ay samaynayaan maxay uga hadli waayeen? meeday guddida wanaag farista ee ku ekaatay isla joogta waxay ugu yeedheen lab iyo dhadig la raadinayo meel taagan keliya? taa ma diidayno in wanaaga la far oo xumaanta la reebo, laakiin diintii ma waxay ku soo koobantay intaas? kuwan maxay ugu aamusayaan? ma sidii reer bani Israa'iil baynu noqonaa
كودا مدحدانا إن لقى دايا مركو قفكو وقالو كودا محوهاي ضعيف كان محوهاي حدك اللقوقو إيه تاسان كوكو بقبينيا وانا تسلامتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.